kaha laga xari hub fuul maaha wax la isku leenaya waxba bari kale dhacaya baa iskuulba qof kale la dhacaya madaxweyne wasiiradaadiiba waa adiga hadeer kala bedbedelay markii aad aragtay in xoogaa la ciyaartay xumaatay aan wax dacwada ka soo gudbinayn wax baaridana samaynayn madaxweyne naga soo gudbi mudanayaashani oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka guud ee Soomaaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool oo halkani warbaahinta kula hadlay waxay si aad ugu hadleen dalalka mas-uuliyiinta ee gobolka Sool ee muddooyinka u dambeeyay soo badanayay waxaana farin adag u diran xukuumadda Soomaaliland iyagoo ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabato arrinkaasi xildhibaan qadoofi hadalkiis ugu dambeeyay hadalka been ka sheegayeen miidiyaana ugu jiray YouTube-ka ugu jiray gobolka Sool degmo kamid uu ka hadlay oo budla ku soo duushay oo budlaa ku soo duushay oo dagaal ka dhacay laba beelooda ayuu ka hadlay xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha baaq u diray in la soo gaaro YouTube-kana waa la gali taa kelmaddu u dambeysay ka hadlay waxay ahayd gobolka Sool la soo gaalo gobolka boocame ayaa lagu soo duulay oo budlaa ku soo duushay oo la eeneen dagaal ka jiraaye xukuumadda soo gaadho buu soo gaadho kama duud bisay baaq dheer iyo mid gaar ah ugu soo jeedeena sadadna xildhibaan ka soo jeeday gobolada bariga gaar ahaan gobolka Sool iyo buuhoodlaba waxaan u soo jeedeynaa xukuumadda Soomaaliland inay si toos ah meesha ama faraha uga qaaday iyo ama waxa dhacaya ay ka xaqiiqan tahay ka ee la dilo waxaan leeyahay marka hore qaranka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland iyo golaha deegaanka ka baxay ee gobolka Sool iyo qoyskiisa ilaahay sabaniiba la ka siiyo ilaahay awl khayr qaba dhamaantii baa inagu bedelo amiin waxaan kaloo raacinayaa insha Allah taala gobolka Sool sida xildhibaanka horeba sheegay waxa asaasi gobollada kale Soomaaliland uu ka duwan yahay wax u qabsan gobollada maaha waa gobolka Sool kaliya wey gobolka Sool la bilaa dawlad maaha dawlad baa ka jirta buuxda haymaha amniga barasaabkii taliyihii ciidanka bilayska kii militariga kii asluubta kii siyaasadda wax walba ka jiraan laakiin dadka deegaan leeyahay hadaba shaydaan baa leenaya xafali annagu garan weyno shaydaan baa leenaya weyleeyada waxaan u aragnaa in amnigu si wacan u shaqeynahay sida xildhibaanka hore sheegay waxa weeye hadii amnigu iska shaqeynahay deni kaliya wax bedele waxa weeye in meesha dowladda xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha waxan baa ugu diraya in waxa meesha joogay laga afgaran la yahay de meesha waxa la dilaya waa haldoor waa mas'uul baa la dilaya mid kale xitaa hadal baan lahayn amniga baan ka hadlay xitaa waxa la dilaya waa mas'uuliyiinta qaranka wey mas'uuliyiinta qaranka waxa u xusaaran in arintooda si degdeg ah loo helo xukuumadda Soomaaliland oo ugu horeeyay madaxweynuhu oo wasiirka arrimaha gudaha ku xigo waa in si degdeg ah horta loo helo waxa dilaya oo baaritaan dhab la sameeyaa aan booliska xiriir toosa soo siinin oo qofkii guri magaalada ka mid uu ku jiraa markuu wax dilaan guri magaalada ka mid uu galaa shacabka gobolka Sool waxaan kula dardaarmayaa dadka haldoorkiina dilaya inay danqarsana aad sheegtaan dowladda Soomaaliland wax hawla oo uu ku hayaa ma jiro afka ay yidhaahdaan waxa weeye idinkaa isdilaya istaaya arrintan meel ka dhac baan u aragnaa maamul boolis baa jooga gobolka mid military baa jooga mid CID baa jooga mid sirdoon baa jooga intuba mushaar bay ku qaataan ciidan kale waa ka tirsan yihiin haddana wax ribooda oo ay soo qoraan oo soo diyaariyaan ma jiraan madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne dadka gobolka jooga ee maamulka haddaan si dhab ah dadka dilaya wax uga sheegayn oo soo qabanayn oo ayan uga diyaarinayn riboot ka soo wada saar madaxweyne geesta kale mudanayaashan waxay fariin la xidhiidha nabadda u direen bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyagoo kula dardaarmay adkeeyaan nabadda iyo isku duubnida gobolkaasi hadlaya shicibkan ka hadlaya shicibku dantiisa qabsado ninka dilayana isagu ha soo helo ma loo soo heli maayo hadduu sugayo in loo soo helo ku quusa intii hore maanta inaad sugto wixii ka dambeeya maaha waa inaad adigu gudiyo samaysataa war jiraaba cakaaru iman markaas saddexda qodob ee la raadinayo waa dibaanadu sheegeen ee gobolka mas'uulka ka ahaa aanay waxba soo qabanayn kana dhicinayn marka ay wax leenayaan dee ummadu ninka at least ha ogaato qofka hadaba gasho meeshuu galana soo saarto wa xamse muuse cabdi xamse talha iyo maxamed cali beyle wararka telefishinka madaxa banaan ee star gudaha magaalada hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account
iyo investment account. Kuxiro account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group